degmada xudur oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayna ku soo noqotay abaaraha mararka qaar ku dhufta deegaanada maamulada dalka ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa ciriiri dhanka ceelasha ah oo ay u soo waraabtagaan xoolo aad u fara badan oo ay geela ka mid yihiin qaar ka mid ah dadka dhaqda xoolaha geela ayaa sheegay in deegaano dhowr ah oo maamulka koonfur galbeed ka tirsan ay deganayeen ayna kaga soo barakaceen biyo yaraan ka jirta awgeed iyagoona sheegay in xilligan ay ku sugan yihiin degmada xudur ee gobolka Bakool halkaasi oo ay u sheegeen inay biyo u soo doonteen ilanata gaal laba jeer kirruge waa baan ka ku kurugay waa baan koobgal ku kurugay ma nuugaya meelantan aan biyo ku lahaa malle han musaafure guulahan gale marna sid ka yaraade madaxda sid ka dhalay oo ay meel dhow ku ororay hata dheerada bay ku koreen baa hal guul ila ma hamiga dhaata gale madaxa eelkan qoya biyoon yaraado ah han ba yaraade eelka ba qoya ha madan kulal ka jeer ka afasa jeer eelada geeda oo muqsude ha war yarina yar foran ba sid dalka han bunu ka haysta waan dalna ga baan han gelki kruu aad walba madan ha sa kan kale yarade walaal ay waan jeeri iska walaaliya waan ashna ma yeeri yeri waan barbake ella waan kala ah han fobit fay oo ku soo ka ma bijar of course waan leedahay ay af soo ga ama ilaahay meel ku jeeyay kusoo ka bal gaal ku ramba ee wal uduray oo wala jiree udur dur ku dur ee daawad haar ka dheeda neefkudeed leeraa wala sa jiraa ya tan kale way buu waan tan laba buu ka jirdaa अब गए कि बारिश के देर मैं मतलब बोल रहा था मैं तो नहीं वही गिरी देवा ना सास वाला मुझे maamulad dalka qaar oo ay ugu daran tahay maamulka Jubaland ayaa xilligan waxa ka jira dhibaatooyin kala duwan oo sababtay abaaraha ku dhuftay deegaanada maamulkaasi waxaana socda dadaalo ay wadaan madaxda dalka iyo hay'adaha ku lugta leh arrimaha gargaarka Abuukar Ali Adabe Abuukar yare Radio TV Gasiti magaalada Jowhar.